goorsan daawadayaal aan ku soo dhawaada waraysi aanu idinka qaadnay siyaasiga weyn Jaamac Ismaaciil Cige oo ku magac dheer Jaamac Shabeel. Jaamac waa siyaasi in badan ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliland oo aynu si qoto dheer wax uga weydiin doono. Jaamac Shabeel, ku soo dhawow Alo TV. Ugu horreyntii haddaynu ku bilowno Jaamacow, siyaasaddan murugsan ee mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ka dhex aloosan, aragtidaada ku aadan haddaad nala wadaagtid. waabata inoo yara taabatay saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxay in guddoomiyihii komishinka qaranka doorashooyinka Cabdirashiid Riyad Raac uu xilkii iska casilay. Arrintaa iyadaa maxaad ka odhan kartaa? waayahay guddoomiye Cabdirashiid Riyad Raac doorashadii uu qabtay bishan sanadkii hore 2022 mucaarad ahaan aad bay u bogaadiseen oo waqtigaas nin madax banaan oo dhexdhexaada oo aan xukuumadda ka ag dhoweyn ayaad badin lagu sheegay. Hadda na is-casilaadiisan waxaad ku sheegaysaan nin ka qayb ah qorshaha xukuumaddu wadato ee muddo kordhinta. Labadaasi siday isu qabanayaan? waa
waayahay taa commissionka haddaynu ka soo gudubno wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay si cad uga hortimi hadafkii ama rabitaankii mucaaradka ee ahaa in banaanbax la sameeyo. Arrinkaas mar haddii xukuumaddii ay joojisay sideebaad u hirgelinaysaa? Miyaanu sharci darro noqonaynin? Halkan wasiir maxamed kaahin axmed haddaynu soo qaadano wuxuu sheegay in warqadda codsiga ee mucaaradku u keenay in aanay dhammaystirnayn oo goobtii iyo taariikhdii xilligu dhacayay mudaharaadku aanay ku qornayn. Taas miyaanay ka hor imanaynin qaabkii ay amniga xukuumaddu u sugaysay mar haddaanay garanayn oo aan lala wadaagin meesha mudaharaadku ka dhacayo? waayahay haddii ay sidan ku sii socoto oo aan heshiis laga gaadhin arrimaha taagan, haddii la gaadho 13 November 2022 iyada oo aan afgarad la keenin, maxaa ka dhalan karaa arrintaas?
ويا جان إسماعيل إيجا إن أدقو في السدن كفاية دي سنة يا محاباك إن شعبك إن إذن تاقر سن أما قودهان بشعبك سومالي لان أدلو ذاق لهيد بدو ما حسن تاي شامع اسماعيل عيقا شامع شريل وقتك عاد نسيسه هدو نهي بحضا الو تيفي